gadaal leegi maada dhunta leegu dhuftay oo markaan codkii way tagi anoo nostalgia baan soo kacay 8 saac kana bambas kisoo gatay magaalada mugti ay ahayd labada dhinacna waa mugti ay ahayd marka labada dhinacna iska fiiri marka wadada dhinac kale u gooyay markaan labada dhinac baa laga soo baxay telefoonki maxaa laga qaatay lacag 3,000 pin embassy baa la weydiiyey markaan pin embassy ga wrongas noqday markaan turidi baa la igu dhuftay bambas isku dhacay telefoonka sidii baa la qaatay aniga meesha baa ku soo xiray waqti oo 8 saac baa istaal ku soo qaatay waxaan idhaabeen waqti ay tahay ilaa 4 saac meelahaas magaalada ku sii dahay xilligaasna shaqo ka baxay gurigeyga markii aan gari rabay oo ah meel aan ka fogeyn meesha 5 street aan ka fogeyn oo ah ay laba wiil iga horimaayeen Soomaaliya markay wax yar aan isku soo jirnay anigu waan arkay waan ka shakiyay telefoon waan watay laba telefoon wali markaa watay telefoon weyn oo kuwa noocan screen touch-ka ah iyo telefoon caadi ah oo noocan yar yar batoonada ah markii aan arkay kadib waan ka yar shakiyay waan socday mid baa idhaafay kii hortay soo socday unbaa nin dheer oo xoog badan buu ahaa darbi ugu qabtay kii kale uu soo laabtay mindi ula soo baxay calooshiga saaray isu waxaan ku dhahay aniga haydilin waxa rabtin qaata labada telefoon ay la baxeen waan ka daba hadlo waxaan ku wareysiin kamay bixin kartiino labadii telefoon kii yaraabay isu celiya wax lacag ma imaana wadani ma ka heshaa barnaamijyada dalsoor ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada fadlan taageer dalsoor waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii deeqdaada sidan aad u bixin kartaa